haweenku waa mid muuqda runtii annaga maamul gobolka banaadir wuxuu aad iyo aad ugu mahadcelinayaa hambalyana ugu diraya dhammaan haweenka soomaaliyeed gaar ahaan haweenka gobolka banaadir oo runtii laf dhabar u ah runtii laf dhabar u ah bulshada muddadii 27 sano ee dowlad la'aanta soomaaliya soo martayna waxaa la ogaaday doorka haweenka inuu ahaa mid saliima ha noqoto dadkeena qurbaha aaday gabdhaha naga wanaagsanaadayo oo runtii noqday dadkii xiriiriyey bulshada islamarkaana badbaadiyey ummadda soomaaliyeed inay macluul iyo gaajo u dhintaan sidoo kale haweenku waa dadkii horseeday nabadda u ololeeyey ciidankana mar walba daba taagnaa dhanka kale markaan dhahno abaabul ha loo yimaado iyo bulshadana cidda ugu horreysa waa haweenka marka runtii waa annaga waxaan aaminsannahay marka aan maamulka gobolka laga hadlo horumarkiisa marwo Zeynab dadka ugu horreeya waa haweenka waxaan bilownay ololaha nadaafadda dadka ugu horreeya oo wadooyinka taagan waa haweenka marka haweenka annaga anagoo qadarinayno waxaan bilownay in haweenka nadaafadda ka shaqeeya mushaarkooda wax ugu darno oo aan bilownay si aan u dhiirigelino maanta waa maalintii haweenka intaasaan jeclaan lahaa inaan idinku soo dhaweeyo waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu diyaaraday duulisa waa inaan ku faanaa oo dhahnaa aslacbaade waa taas waa gabar gabadha kaloo milyaneerada aamino musbaaray ka bilowday waa taasaa milyaneerad waa gabar gabadha bajaajku wato waa kuwa la rabay in hadda wax loo qabto oo la buunbuuniyo marka walaalayaal abaayayaal hooyooyin annagu aan isbuunbuunino cidinooma maqna ceelinooma qodna marka intaas waa kiliibka bismi illaahi raxmaani raxiim waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo xafladdan maalinta haweenka soomaaliyeed ee 8 Maarso marka hore waxaan salaamayaa halkan ka salaamayaa ugu hambalyaynayaa dhammaan gabdhaha soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka daafidiis miyi iyo magaalo gaar ahaan haweenka soomaaliyeed xuska munaasabadda maalinta 8 Maarso waxaan kaloo salaamayaa guddoomiyaha gobolka banaadir waxaan kaloo salaamayaa maamo xaawo oo ah madaxweynahoona hore xaaskiisii allah u naxariistee waxaan salaamayaa gabdhaha labada aqal xildhibaanada wasiir wixii wasiir oo joog wasiiradda waxaan salaamayaa taliyaha booliiska sare inaad joogto moogeyn aan salaamayaa dhammaantiin waxaan ku salaamay anoo ka wakiila gabdhaha soomaaliyeed salaam ka soo gooda kashka iyo laabta waxaa maran wadoonta ah kaalinta dumarka soomaaliyeed ka qaataan halganka ummadda soomaaliyeed uu soo maray si ay aayahood uga tashtaan waxaa xusid mudan sida ay haweenka soomaaliyeed hormuud ugu ahaayeen halgankii gobonimo doonka oo arrintaasoo tusaale u ah xaawataako waa dhammaantiin taariikhdeeda aad ka dharagsan tihiin dumarka soomaaliyeed waxay ahaayeen garabkii iyo gaashaankii dhaqdhaqaaqii wadaniga soomaaliyeed s y l waxaad markhaati ka tihiin ilaa iyo maanta dumarka soomaaliyeed u taagan yihiin ilaalinta karaamada ummadda soomaaliyeed maanta waxaan leeyahay awal waxaa lasoo horumarin jiray mudanayaal maanta mar mooyayaal iyo mudanayaal maanta qoys kasta oo soomaaliyeed miyi iyo magaalo waxa ay dumarka soomaaliyeed doorka ugu muhiimsan ka ciyaaraan kobcinta iyo abaabinta caruurta oo ah hogaamiyaashii berita ah nin walba madaxa hogaan fiican hayo wadaad ah shiiq caalina ah hooyaa dhasha waxaa sidoo kale dumarka soomaaliyeed labdhabar u yihiin dhaqaalaha qoyska soomaaliyeed hooyooyinkooda ogtihiin subixi shaahi dariiq ku gadaa ayaanyo yaray ku gadaa waxaa laga yaabaa habarta way ka kurbabantaa odaga gabar soomaaliya gabar kastoo soomaaliya way daraysan tahay taas waxaa sidoo kale la dhabar
ogyihiin nabadgelyada iyo xasiloonida. sidoo kale ay labdhabar u yihiin nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Caruur ka soo toostay guri nabadeed ayaa beri noqon kara kuwii u istaaga danta dalkooda iyo dadkooda, isla markaasna hirgeliya himilooyinka qaranka. Sidaa awgeed, waxaa laga rabaa dumarka Soomaaliyeed inay sii labalaabaan dadaalka ay ugu jiraan nabadeynta si loo gaaro xasilooni iyo nabadgelyo waarta. Amiin. Dibna loogu dhiso dhammaan hay-adihii adeega bulshada sida iskuullada, cusbitaalada iyo wixii lamid ah. Wiil iyo gabar walba waxaa guriga uu ka soo toosa jooga hooyo, eedo, abaayo, habaryar, ayeeyo. Waxaa la rabaa inay wax baraan caruurta si aysan dhibaato iyo magac xumo u keenin. Waxaa la rabaa inay dalkooda iyo dadkooda aaminsan yihiin. Waanan dalkeena iyo dadkeena annagu aaminaa before ay adduunyaduna aaminin. Waxaa la rabaa in dalkooda iyo dadkooda aaminsan yihiin waxay arrimahan ka tarjumayaan abaabinta caruurta caafimaad qabta, dhibaatooyinkii noo horseeday dagaalkii sokeeya. Mar weyn ii mudanayaa, caafimaadka hooyada iyo dhallaanka waa furaha nolosha waddan walba oo adduunka ah. Sidaa darteed, aniga ka hooyo ahaan iyo ka marwo ahaan waxaan u taaganahay daryeelka hooyada iyo dhallaanka, dhallaanka caruurta Soomaaliyeed iyo waxbarashadooda. Waxaan rabaa inaad qaybtiina ka qaadataan horumarinta dhallaanka iyo hooyada. Dhinaca dhaqaalaha, dalkeenu waa dal barwaaqo ah, waa ogahay. Dhinaca dhaqaalaha, dalkeenu waa dal barwaaqo ah, waa ogahay inay jiraan dumar badan oo dayar, caruur badan leh, qaarkood ay raggoodii guriga ka maqan yihiin ama ay geeriyoodeen allaa u naxariisteen. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada, gaar ahaan bangiyada, inay siiyaan dumarkaas fursado shaqo abuura oo ay ku bilaabaan ganacsi yaryar oo ay nolol maalmoodka ka soo saaraan. Haddii aan hal qoys gacan qabanno waxay la mid tahay adigoo Soomaali oo dhan gacan qabta. Inaan isgacan qabanno ayaan ugu bixi doonaa saboolnimada, gaajada iyo jahliga. Sidaa darteed, waxaan si shaqsi ah idinka codsanayaa waadinka gabdho inaad igu garab istaagtaan, igu sidaan si ay miro dhal u noqon lahayd dadaalka aan u daryeela caafimaadka iyo waxbarashada ugu fidin lahaa hooyooyinka iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Hal xaboo dardaaran ah waxaa la dardaarmayaa gabdhaha xildhibaanada, hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin, way maqlayaan, iyo gabdhaha golaha wasiirada ku jira. Gabdhaha xildhibaanada iyo gabdhaha golaha wasiirada qabiilkooda ma matalaan. Markaan Ameerika joogay oo la dooranayo baarlamaanka, maalintii gabar soo baxday waxaan dhahayna yey, gabara soo baxday because ana imatashaa ma fahante. Kuraasta qaar markii qabiilku soo shiray oo yidhahda wiil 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 ala siina inta loo imaada dhahay no, kursiga waa la gabareeyey. That means qabiilkaas waa ka baxday, gabaraa tahay gabar. Marka gabdhaha aqalka hore, aqalka hoose, aqalka sare iyo golaha wasiirada annagaana matashaa. Waad garab taagannahay, noo shaqeeya, na aruuriya, noo dadaala. Codkayna aad ku fadhidiin qoondada haweenka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.